tababar kun waxa ay kala ka barada ay xeerosaadka maareynta walaalaha nadaafada oo geeki magaalada Baydhabo lonko gobadii haano kumida dhalinyarada ku socdaan degmooyinka Koonfur Galbeed furitaanka tababarku wali baa ku qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha la talayaal ee howlwadeena ku tirsan wasaaradda unka horeen wali ba meelo ku hadlay hoggaamiyaha degmada Baydhabo mudane Cabdi Shakuur Sheekh Ibraahim oo dadka tababarka ku qayb galeen ka baaqay inay ka faa'iideysan tababarku galmagalo ee bilishidii $3,000 oo ka baxay ta ee baawr yoomin may ka baxay ta shiliis in baas $30 ee shaqaalada kala ee may waahan tumi afar qof iyo man boqol la seexay haqi hamiinba in baas badan oo ka baxay ee baasadaas damba in may waahan wal oo dawladdu ku baahiyo daqliga dawladda hoos galay yahay ee umri oo leen baahan sharci uu ka shaqeynayna oo meel raas dadkii nadaafada darar la kaaraga sida leengana halahay ee tan kala qashinkii meel faydorka la kasoo biilahay oo hagaajisanayna ee qalab oo tayo lahayna geekan ee magaalada ka buuhan oo yoon qashinkii la kumida ee tan kala may waahan warshadooyin jir caalamka oo si leengada qashinka meel la kirdo ee isu naftir jeeba walaha ku saare sida caagaga oo kale dhalooyinka oo kale meel raas baa qafifta oo kale kurtoomada oo kale damaanti oo meen waan daqli ala ku saare inuu wadankii aan horumarkaas mideerna ee laakiin maadaama hadda sharciyeeyay in bilaawadi oo sharciyeeyay in dhaqan geliyahay ee hoobo uu ilaahay in si helo uu mideerna ee sharciyeeyay uu helno meen banbaahna inuu shaqay doono daqli na ku saare doono agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda hoose ee diweeshiisinta dawlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Mustafa Sheekh Cabdullaahi Adefey oo tababar ku furiyay sheegay in wasaaraddu ay tayay doonto shaqaalaha dawladda hoose ee deegaanada Koonfur Galbeed si loo helo shaqaalaha aqoon turugsan leh arrimaha deegaanada ee fayadhowrka ee tababarku oo geeka intina soo kooyn walay buu ahaa ee heer hoosaad oo muddo dheer hadareeray wada hadalshay oo ee roosadkaasi tigeek una fadaayne isiin discussion king iyo wada hadalkiin isiin isiin ku dhageysan hadlaaseen bandhiga waana ku baad markii bandhigaasi uu sameeyno ku baad la ansixay ansixintaas ee roosadkan insha Allah dhow tuu fadaa doonaa intii oo dhaqan geliino fadaan hadii oo marada is geeka tababarkiisa qaadatan iyo bandhigu la bandhigahay oo heerosadku si lang maray lahay qashinka waayo dawladaha hoos waxaaba ay qubadaas weeyba kumid ee nadaafad iyo kumid ee marka wal kastana markii la gobado weeyba lan baahan yahay in la sameeyo heerosaad oo yaraa mise sharci intii oo jarmi laasayti oo walaal ka maareeyo wasaarad arrimaha gudaha dawladaha hoos iyo dib u heshiisinta dawlad goboleed Koonfur Galbeed iyo uu ku galaas shaqooyinkii oo haayaan dawladaha hoos waliba ogaatay sanadkii hore intii uu baahan yahay dawladaha hoos gaar ahaan degmooyinka iyo magaalooyinka oo caasimadaha ah gaar ahaan haddii intu ku bilaawn heer hoosaadkaasi tii oo la ka maareeyo qashinka runtii qashinka dhibaato badan dadka hay caafimaad aha iyo meel raayis deegaan ahaanba oo hawada usinay buuway ka hay dhibaato badan ku hay marka si loo kubaha walaalaysayti wasaaradda arrimaha gudaha iyo qashadaas dawladda hoos ilaa la talati iyo buuway heer hoosaadkaasi ya way ba falaan insha Allah intuu ku wada hadal heerosaadkaas wali ba qusayahay meel raayis maareenta qashin maana insha Allah hoggaamiyaha dawladda hoose ee roo maareenta qashinka markuu ka sheekeyana faa'iidooyinka la timay hoob qashinkaasi la maaray dhowr faa'iido la kale faa'iidan kore torta caafimaad ahaan iyo faydhorkii oo deegaanka intii oo ku horreer lama dawladda hoosna way bangnagadeeyay dakhli meel hak aruriyo nagadaas qaabka dakhliga uu koowaa waxyaabo uu heerosaad geeka ka bandhiga doono kumidata hadii oo qof qashinka baalis la ka arag hoob la ganaaxo qaabkaas kulli insha Allah way bani roog xogeyii guud dawladda hoos oo degmada Baydhabo iyo in sheekay doona intaas marka way barajeeyay dadka qayb gali oo ku socda dawladda hoos ku socda intee safeelayn ka faa'iideysan doona waana meel raayis safeelena meel raayis aan qayb qaadan doona walay aqoonti iyo keeta kubad wali buu ahay insha Allah wayba sameey doona salan hirgeli lahay heerosaadku marka ujeedadan ku yii wayba geekin isku koyni heerosaadku inta la bandhiga isiina taladinka darsatan si hor dhaambo dadkii maray lahaana talada isiin wayba fadaan intiisin saaseeyti marka shaqadii lahaa ay gudoomiye oo isiinaha codsateen tan geek la bandhigaayo
إن شاء الله ويرجعنا هي دقم دي أنا أنتي قب كهاد دونت يعني دخل قب دخلها أرورو أنتي هاد دونت أنت دقم هو هتبقى دورو إنه مركلة كهاد لو مارين تقشنك قرش ليك بيع ما قرش ما هكجلو كل ميزانية دي مركونه فيرني أو دولة هوس بيدو وربوا هي قرش والهن كهار وضو ومال رئيس والبجت هن كهار وضو والدولة هوس ملله ساسوكي ويرجعه برد على نساسك عليه عبد المجيد مركا degmadii dawladdi hoos qarashna ku biyahayaan qashinki iyo qarash ma ka dhali kara marka oqoontii oo qarashkaas la ka dhali lahay oo meel raayis iyo in iskana naga lahayn walaasiinti budget show insha Allah wasaaradda ya tayntaas in sameey doonta marka geey kula niskoon intaasaytiyo atin way ba ku dhawaayay xogayhi oo barnaamijku beed iyadoo ku warhay oo waana shaqadiis eeta meel raayis dakhl aruurinti iyo qarashadkii oo dawladda hoos shaqadiis eeta marka wasiina ku dhawaayay insha Allah ku baadoy buuhe dadka khabeerinta iyo roo asharka bi doona isin discussion ka sala seen for one day insha Allah idan ma santin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Yunis Isaac Abdi Yunis Qais warbaahinta dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Baydhabo.